asxaabta qaliga ku soo dhawaada mar kale iyo channelka Tawfiiq Shire. Maanta waxaanu fasax ugu soconaa magaalada Denhaag, halkaas oo sanad walba aanu magaalo booqano. Familada Amsterdam iyo caruurtooda ayaa sanad walba meel booqda. Marka sanadkan Denhaag ayaan booqan doonaa, waxaan jeclaa inaan idinla wadaago fasaxa aan qaadanay. Asxaabta, sida muuqaalkan ka arkaysaanba, aniga xataa ayaan raba inaan koro oo aan tijaabiyo, bal maanta waxay inta badan ilmuhu tijaabiyaan, inkastoo loogu talagalay ilmo iyo dad waaweynba loogu talagalay. Waxaan jeclahay inaad ku raaxaysan doontaan, aadna tijaabin doontaan. Sidaasoo kale adoo wanaagsan. Asxaabta, hanaga ilaawina inaad channelka subscribe saartaan, like, share and comment. Aad baad u mahadsantihiin.